maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf ka dhex taagnaa iyaga iyo wasaaradda waxbarashada somalilan. khilaafkan oo ku aadanaa deeq waxbarasho etoobiya ay siisay somalilan, deeqdaasi waxbarasho oo gebi ahaanba aan lagu darin dugsiyada gaarka loo leeyahay, haddaba maanta ayay maamulayaashu la kulmeen guddiga joogtada ee golaha wakiilada somalilan iyagoo u gudbiyay cabashooyinkooda. weydiinay arrimaha ay wasaaradda waxbarashadu ka hadlaysa ama kaga cabanayso, iyaguna waxay ka cabanayaan ishuuga isku hayaan kuwaas. iyaguna maanta runtii tafaasiil badan iyo macluumaad badan bay ka bixiyeen. waxaanu noo aragnaa anagu baarlamaanahaan in arrintaa dhulka la dhigo oo siday shaqadu tahay iyo sida nidaamku yahay laga wada hadlo. wasiirkana waa u soo jeedinaynaa, madaxda dugsiyada brifitkana waa u soo jeedinaynaa inaanay arrintaas cunsuriyad iyo isqab. waxaanu mahad celinaynaa guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada oo iyagu noo yeedhay, guddidu iyagaa noo yeedhay, waa kan guddoomiyihii uu joogaa qadiyadaas aanay noogu yeedheen. waxaan runtii ka cudur daaranaynaa inaanay annaga iyo madaxdayadii inaanu miidiyaha iyo mikrofoonada iskala hadalla inaanay arrin wanaagsan ahayn. aad baanu arrintaa uga xunnahay, laakiinse duruuf baa keentay iyo dan. iminkana wasaaraddu waa wasaaraddayadii, dowladdu waa dowladdayadii, madaxdu waa madaxdayadii, qaranku wuxuu u igmaday cid gaaraba ugu igman waxbarashada. halkan aanunimo waa qadiyad qaanuuniya ama waa qadiyad sharci oo waxaana keenay ama ay noogu yeedheen golaha wakiiladu. halkaa waxaad ku aragtaan bukletkaa yar ama buuggaa yare aan hayo waxaa ku qoran maxaan dhaa faafinta rasmiga ah waa dhaqangalka xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka ah, maaha waxbarashada dalka oo dhan. waa xeer nidaamiye loogu talagalay dugsiyada gaarka oo keliya. kaasaanu nidi wixii aan magaranaysaayay duruufta iyo danaha maanta taagan ee ka jawaabi karaynin aynu isla eegno madaxdayadiiyay. taasaanan mixwarka hadalka iyo idubdhexaadkiisu yahay, insha allahu tacaalana way dhammaan doontaa. oo annagu waxaanu ka mid nahay qayb ka mida wasaaradda waxbarashada oo muhiima. wasaaradda waxbarashada ayaanu hoos tagnaa, manhajka dalka ayaanu dhignaa, imtixaanka dowladda ayaanu la galaa. si walba waxaan uga tirsannahay wasaaradda waxbarashada, ayaanu si walba uga tirsannahay. waxaan markaa maanta halkan na keenay waxa weeye waa cabatin weeye. cabatinkaasina waxaa ugu muhiimsan in scholarshipkii dalka la keenay 450 arday iskuulladii gaarka ahaa oo 70% dalka matalaya in laga qadiyey. taana waxaan u aragnay runtii arrin meesha qabtay inaanu ahayn. sidoo kale annagoo u hoggaansan siyaasadda waxbarashada qaranka Soomaaliland ee uu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, taana ku shaqaynayna. waxaanu ka cabanaynaa xeer nidaamiyaha wasaaraddu ay ka soo dheegatay siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka, taasoo aan u aragno qodobo muhiim ah oo runtii caqabad weyn ku ah horumarka waxbarashada gaarka ah ee dalka. in xeer nidaamiyahaasi uu ku khilaafayo ama kaga hor imanayo xeerka guud ee waxbarashada qaranka. sidaa daraaddeed wasaaradda waxaanu ku codsanay in arrintaa aanu magaranaysaa isla eegno, iyagoo madaxdayadii ah, iyadoo aanu qirsannahay inay waxa weeye iyagu mas-uuliyadda leeyihiin, laakiin contribution baanu ku leenahay maadaama aanu nahay dadka ay saamaynta ku leedahay ee hadhow xeerka lagu dhaa. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.